مسؤولين قبلك يدك مدى بربرية مدحك سعوتي هايدها لامها الدولد يكوى مدح بنان يسيدو كلا مسؤولين تقسر سرسا هايدا ودنقا اي سويكا ايا كغيب غالي مناسبة دن وايكو غالين شبين ايين افرطان هاوينا وبرتاي حرفدك لدوان غارهان فرسمادة قعانتي اللغو شغطوغو وايكو جيران اخرس كي غرالك الصماليقو وحان هالكا سيوغو رينكا هالي وحيابيه اي سوو برتين يوليبا مددا اي برن ايين اقاسمها ايدا ودنقا هم بأوروكا ودنقا اي سويكا أحمد عرب موسى يسودو كلام مدح مشاريع ده خضراء بكر محمد وأورو دليره ولا أساسي لبدي كن يتضبدي وحنا أساسي ويلل يقبضه قبل كسوة شيء يو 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 قبل هذا سمال لنا ودن سويكا بريورتي كده وحوي يعني إن يدد كمال جلسو مال جلين تعيسين يساوي حوي يعني إن كقال بيسو حبرشوا كوني واو دفع دي كوادي دك قال أنت بيسي لكن waxbarashadu way soconaysaa ilaa iyo maalintii la aasaasay laba santaro waaweyn bay magaalada ku leedahay oo waxa weeyaan kan xirfadaha iyo mid kale oo isugu jira integrated kii waxa weeyaan maadigi oo akhriskii qoraalkii lagu barayo 40 arday oo bartay xirfada oo bartay markaa akhriskii qoraalka markii hore kadibna markaa akhriskii qoraalka dhameysteen loo sameeyay markaa barnaamij ah xirfado ayagu doorteen madax kala duwan iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha madaxa banaan iyo kuwa dawliga ah oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa hambalyeeyay ardaydaasi sidoo kale uga mahadnaqay ururkan wadaniga ah talaabadan uu qaaday ee uu xirfada uu ku baray haweenkan kala duwan waxa sidoo kale aanu mahadnaqayaa santarkii toobarka fulinayay tiimkii khadra iyo soyka iyo tiimkoogii oo runtii iyaguna si hagar la'aana idinku hagar baxayay oo haddayna iyagu jirin maanta aydan halkaa fadhideen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxna waa la idin barayo tacabba la idin geliyay raahay di sheegay anigu arintan farsamada gacanta maanta la idin baray waa wax ka duwan waxaan ay iskuulada iyo jaamacadaha lagu barto waa wax qof markiiba naftiisa ku filanayo haday ka go'an tahay qofkan inuu nolol diyaarsado nolol samaysto nin noo macalin ahaaba wuxuu oran jiray xirfad waa dukaan aan kicin dukaamada qaarna way kacaan qaarna ma kacaan marka xirfadu waxay ka mid tahay dukaamada aan kicin bay ka mid tahay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka saaxil maxamuud xasan caynaashe ayaa isaguna si gaar ah ugu mahadnaqay hay'adda wadaniga ah ee soyka iyo weliba dadkan ay waxbartay gaar ahaan xirfadahan lagu shaqo tagaayo marka hore waxaan hambalyeynayaa daayarta runtii ku guuleysatay inay gaadhaan himilooyinka ay lahaayeen ee dhammaysay xirfadda muddada ay u soo dhabar adeegeen gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee berbera نور عبد الشامع نور عبد يسودو كلا حكيها قبل كساحل نور محمد سليمان ويجون هلك على سهاد الكيسودا ومري كودي ريج لينو كوهم بليينو كسود وينو أرضيدا حرفتها كل دوام برتاي مرك كوباد وحن لا يهم بليو هم بليو هم بليو وحن نقول ترى دار ويا إن كنت عبتا وهذا الهاشي هنا وكل شو اللي متابع هم طاينا يوح بدل يقول اللي قاعد يدوره وكنت بقول حمام حطنا قيها macallimiinta iyo institutionska barti galiyay dadka waxbartay hay'adihii ku tabcay dhammaan waalidiinta iyo ardayda iyaguna u samirtay dhammaysatay waxbarashadooda dhammaysatay ilaahayna waxaan uga baryayaa tacabkooda gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey dadkii ka qalinjabiyey farsamadaasi gacanta qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen oo isugu jiray qalabka kalluumaysiga dawaarka iyo sidoo kale qalabka qurxinta amaba loo yaqaano beautiga ay haweenku ku shaqeeyaan mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somaliland berbera